رگیشاله ای تو مرگیار گیشاله سوگیرایی بورتا گیبین کدوری لگه کبته چه بیوتی اوس سوگی این ایمان تاگوتی لایل محقبا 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 این که دوانی معدن تبدد کنی نحوک و قاطع هدعو ninka taladi dalka loo dhiibay ciidankii mushaharka dadkan laga mushahareenayay u adeegsanaya ee ku caburinaya hadhaco maalintay halkaan awrta ugu qallay ayaa ciidanka araariyuudana la noo dalbaday waxaan leeyahay maanaan mutaysan hadaan reeraga barnahay maanaan mutaysan subax wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay jidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland iyo sidoo kale ololaha doorasho ee ka socda deegaanada Somaliland xisbiga wadani iyo sidoo kale toob kulmiyo oo weliba wato xisbiga ucud ee uu gudoomiyaha u yahay Faisal Cali Waraabe ayaa iyadana dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay ba hadalla kulkul hawada isku marinay iyadoo midba midka kaleeto uu ku eedeynayo in markaasi uu qarankii isagu ku soo duulay oo uu cadaw ku yahay iyadana waan dul istaagi doonaa cidda qaranka ku soo duushay iyo sidoo kale cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa jabkii soo gaaray ciidamadii Somaliland iyo sidoo kaleeto tacadiyooyinka ka dhacaya gudaha deegaanada Somaliland iyadoo waa dul istaagi doona waxaan dhinaca kale ta eegi doonaa iyo ugu dambeeyay ee ka soo kordhay gobolka Awdal gobolka Awdal waxaan ogsoonayn in badiisa qayb ka mid ah oo musabbiixi ku wareejiyay dalka Ethiopia iyadoo waa dul istaagi doona diyaar garowga dadka shacabka ay wadaan iyo sidoo kale to ciidamo lagu arkay deegaanka ka tirsan gobolka Awdal waxaan iyadana dul istaagi doonaa odayaal dhaqan oo sheegay in Awdal uu yahay Jabuuti Jabuutina ay tahay Awdal hadaba hadalkaasi oo baraha bulshada qabsaday dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa soo dhawaada muuqaalka laga saaray aragtidina nagu reeba qaybta commentiga mar kale isku soo noqod wanaagsan anigoo Santaaga ayaa barnaamijkayna la socodsiinaya halkaad naga daawanaysana waa Warsame Media aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyayba waxaa baraha bulshada si weyn la iskugu haystay xisbiyada wadani iyo sidoo kale to kulmiye oo talada haya waa xisbiyada Soomaaliland musabbiixi iyo xisbigiisa kulmiye oo waliba kaashanaya xisbiga ucud oo gudoomiye u yahay Faisal Cali Waraabe oo hadda noqda uu dee kulmiye oo noqday waxay baraha bulshada ay marinayeen xeer xisbiga wadani baa jabiyay ciidamadii qaranka xisbiga wadani baa ku soo duulay ciidanka xisbiga wadani baa jabiyay xisbiga wadani baa qaranka diidan inuu jeeyo dimuqraadi uu helo ictiraaf uu helo xisbiga wadani waa cadow xisbiga wadani farmaajay la shaqeeyaa xisbiga wadani wuxuu la shaqeeyaa meesha la yiraahdo Muqdisho la shaqeeyaa inuu dalka qaranka dhiibuu rabaa ayay baraha bulshada marinayeen horta haddii waxa maqli jiray horta qof daad raacay xunba cuskay haddii waxaad la soo sheegtay aad weydo oo waxaad bulshada u sheegtay aad weydo oo waxaad dadka ka dhaadhicisa aad weydo oo ceebtaadu meel walba taalo meel kalaad fanfanan oo waxba ka jirin baad wax ka raadin qaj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 
yahay iyaga talada haya Somaliland toddoba sano ayay hadda talada hayaan oo waliba wax yar dhiban toddoba sano iska dhig ayay talada hayaan shantii la isku talagalay tay dhaafeen oo sanada ku darsadeen ayay hadda toddoba sano si marinayaan toddobada sano dadkii wax isku darsaday Somaliland wada laha waxaan dil xarig oburin agajuglayn bob aan ahayn oo laga faa'iiday ma jiro wax laga faa'iiday ma jiro waa in xaqiiqada laga sheego weeye oo waxa weeye farta lagu fiiqo weeye runta iyo meesha ay wax ka qurbeen in farta lagu fiiqo weeye xisbiga musabbiix gudoomiyaha uu yahay dadka waxaan kala dil iyo hubayn iyo qabyaalad iyo qurum iyo bob iyo dadlayn iyo agajuglayn iyo xarig iyo qowman luud dalka lagu soo hogaamiyo deegaanada lagu soo hogaamiyo waxaan ahayn oo laga faa'iiday ma jiro resomaloona uu si fiican i dhegaystay anugu inaa inaa karbaasho baad barateene in laakiin aan runta idin sheego inay idhaahdo war halkaasay wax inaga jiraan waxa weeye igabaydha barani laakiin haddaa farta inagu fiiqaya haddaa farta inagu fiiqo runta idin sheegaya hadda wixii hore ay ka wada hadli jirnay ssc bay ahayd ssc na waa tagto waa gooday awdal baa hadhay oo iyaga ayaa hadda qabanqaabada ku jira wixii ka taageeri karna iyagana waa ka taageeri doonaa laakiin hadda arrinta taagan ayaa rabaa inaan si fiican inagu kala bixiyo tusaale magaalada hargeysa
ميقا اسكول او دقن حبوط داليارة دلقو برا كفران ميقا جامع عادوت او دقن حبوطت كالقو برا كفران ميقا وحوي كلاب او انتالك كوسي وحوي ديگانه سوبالينا كسي جيري جيرين ايا حدا كفران او تدوال داسان قدو هودا لفراي شاگا ايدي كوادوك تينا سوقرا شاگا ميقا وي لما سوكو بكرو ميقا وداد او علماء اها او داد كوعدد هاي ايا حبس لقلي ميقا سمفالي ايا حدن او هادنا قيبنا حدن قيبنا او عوية حبسي كودا ميساتوك المسي لبسنا كجر سرد كجر شبقل يا كجر او سمفاليالو داد مساكين او قرقاري سوقرا ايقان او وادوك سونتين وحا سوردن حكومة دا سومالي لاكما جيري جيرين موسو هورتي اتي موسو او حل كاي ماضي ايا وحا سورد باتا ديگانا دا سومالي لان اي امادين او اي سو وجهين ماان تا دي مركادو وطرتان تطوى كلا تطوى وطرتان كورابا كورابا تطوى كلا حدي لو وطرو تطوى كلا حدي لو وطرو وحابا كا يابي قف مسلمة وإن لغوا ايو مندقة دا يرتا اي حكومة دا مامو القبلات كا سومالي لان با إن لغوا ايو ايا كا يابيا حدي تطوى دانا كلا لو وطرو وحا لو باية مركا إن بلشادة لبدادية لو باية بلشادة يا بدبادين كرا مركا بلشادة يا بدبادين كرا إلا بلشادة مانتا قبيل قبيل بي اوكالا تاغنت هاي قويس قويس بي اوكالا تاغنت هاي قبل قبل بي اوكالا تاغنت هاي لابدي قبل اي سو حراي با ماتا اي ريش اقسا قيتاك يين ايا ماتا عيد اسكو سو دوده او اسكو كنتا للا يين اذي كي با ماتا كالا تاغن واح كالا او دو حكوطان اي داد كالا او دو واح كتنا نعسان اسكا داي اذي كي با ماتا حباد اسكو استو عيلفو ويحي كتنا عيا دوك سوني دين سيدي مركا لغوبة بادكرا وحلوبة بادكرا او مامو الكاسير كالغوبة بادكرا ان حكم كالغا ورجيو مصبيحي إيا تيم كيسا لقونا ورويجي حسب كلاي أما أعود أما وداني وحدونا ولو أعودو نغضي بدي جابتي مصبيحي أو نغضي أو دوقي فايسرها مصبيحي أو كان حضري لفتين نغا سيوي مادين لفتين نغا أيو مادين با دوقي مصبيحي هوا كان حضري يعني أها فايسر على ورابي ولو يساقنا وصيدا عن نغضي لكن وينامي كرتا هدي تلادا لغا ورويجي مصبيحي بدل كي مصبيحي تيم كيسا يسيهاين لحيان مركا هدي لوايي مركا اعود لوايي ومانتا امل لهين دي وداني باجو انو مركاس اعود معناه ضماها انا تاقير سنعي لكن معناه تصالة كسو قادنية تصالة وي وتصالة اقول لي تا مانتا هدي مصبيحي لغا ورويجي حلكا اي نامي ساسيدا مانتا لوجو الوبد بادكرو بلشدي مامول كاسي كو هوس نولاي اي سوماليت اي قيس والبرهيد marka waxay marka ku talin laha waa tusaalaha ugu yar ee ugu hooseeya hadii qof kale la waayay u cudha loo dhiibo hadii wax kale la waayay wax kale hadii la waayay de wadani hadii la siiso wadani wadani hadii loo dhiibo waaba wadani isa ka hadal male wadani weeyaba oo de waaba cidii maanta dadka badbaadi lahayd waa xisbigaasi wadani odaygaas weyn ee professorka ee qoyaanka ee waya arga ee Cabdiraxmaan Cirro hadii loo dhiibo iyadu waxaan aaminsanahayba in Soomaali oo dhan uu isku keen karo xataa khilaafka dawladda federaalka iyo Soomaaliland inuu isagu dhameyn karaan waa aaminsanahay si loo dhameeyaba hadii ictiraaf la isku raaci hadii la iswada raaci hadii dhan la isku raaci inuu dhameyn karaan waa aaminsanahay marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland tala maanta farti inay ku jirtaa talo maanta farti inay ku jirtaa haddii aad ka faa'iideysan waydaan ma shalaytada maanta aad joogtaan shalayto ka weyn baad shalaytoon doontaan ee ogsoonaada taas waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland waliba gaar ahaan shacab Soomaaliland oo kala laadlay ma jiree reer Sheekh Isaaq baan la hadlay reer Sheekh Isaaq oo farinta qaata taasi waa taa dhinaca kale gobolka Awdal maalmihii ugu dambeeyay marba marka ka dambeysa xaalada adag ayaa ka taagnaa oo soo kordhayay oo la xiriira heshiiskii Muusabiixi iyo Abi Axmed ay ku wada galeen xeebaha qayb ka mid ah gobolka Awdal. Gobolka Awdal haldoorkiisii iyo qoyaankiisii iyo siyaasintiisii magaalada Boorama ayay shirar uga socdeen oo waliba uu horka cahayo xildhibaan Maxamed Abiib odayaal baraha bulshada ka soo hadlayna iyagana waan arkayo le Muusabiixi baan laatay waana uu la aragtay nahay kuwa kale oo ka taba hadlayo iyagana le anagu oo gobolka Awdal hadaan nahay marna ma aqbalayno hawlahaas malmaluuqan dhagarta khiyaamada Muusabiixi iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen ee gobolkeena ay ku qaadanayaan xeebaha qayb ka mid ah lagu qaadanayo iyagana waa nakay waxa dhanka kale iyadana marka soo kordhay ee shirarkaasi waa u soo noqon doonaa ee dhalinyarada gobolka Awdal iyo Salal iyagu hubkay qaateen waxay dhayn marna ma aqbalayno heshiiskaasi xadgudubka ee xeebaha naga Itoobiya lagu wareejinayo Itoobiya anagana wax kira
يهشيس يسين أو نجد حيس ملح وحنا على وين اللي هي حضر الله مال مدويت ووزير كريمها جوده إمام الكسومالي لأن أوجديو ويوتيوب يعني قاعد نقول كسيني يوتيوب يعني لما تك سيني اعتراف بكو بدلني وين اعتراف إسا إذا يجينا إيه تلا ما تك كيلومتر حبه بضع أيام سينينا عرفت هذا يرتوى كحنا غضي ندقيقيو أيضا أو دليل رضوا يسبين يان أيام لقد دريم يان قبل كأول إياه سلام odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta shiray waxa lagu heshiyay in Itoobiya heshiiskaasi aan marna la sii karin oo xeebahan aysan cag soo saar karin baayadana lagu heshiyay iyadana odayaashu waxay la qabaan dhalinyaradaasi markii laga reebo qaybo yar oo markaasi jaabka uu ku wato Muuse Bixi iyadana halkaasii waxba ka soo socda wadadii la saacanood dad mooda inay qaadi rabaan waynu eegi doonaa isha ayaa ku ay doonaa hadii la ilaahdo